Odayaal cuqaal haweeniya waxgarad tiro badan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Cerigaabo ayaa cabasho xoogan ka muujiyay cadaalad darro ay sheegeen inay kala kulmeen maxkamadda degmada Cerigaabo iyo tan gobolkaba, taasi oo xukun ay ka biyadiideen ku riday 10 dhalinyaro oo isugu jira hablo iyo inabada oo ay dhaleen. Waalidiintan warbaahinta la hadlay, kuwaasi oo ay sheegeen inay qaarkood kala kulmeen gudaha xabsiga xaalad caafimaad darro, sidoo kale waxay dhabaalkan cabashadooda xambaarsan u direen wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha guud ee maxkamadda Soomaaliland, madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka codsadeen in si degdeg ah wax looga qabto cadaalad darro xoogan oo ay ku hayso maxkamadda Cerigaabo. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana iyagu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayaa ka mid ahaa hadalladoodii. Halkan annaga oo ah odayaashii gobolka Cerigaabo, waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa wasaaradda cadaaladda, xukuumadda Soomaaliland. Waxaa halkan ku jira xabsiga in badanna ku jiray dad soo maray jaranjaradii maxkamadaha ee gobolka oo la dhaariyay dadkaas, haddana misna ambiil laga daba qaatay oo la yidhi in maxkamaddii ee qaranka ee sare ayaa idiin imanaysa. Markaa dadkaasi halkaa muddo fara badan bay sugayeen maxkamadda, welina looma soo socdo sida noo muuqata. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda cadaaladda, dadkaa jeelka lagu ilaabay ee dumar iyo ragba leh, in xukuumaddu ama maxkamadda sare ay u soo degdegto. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, iyo xukuumadda Soomaalilandba arrintaa intaanay ku dhiman, hadda qaarkood waaba liitaa, inta aanay ku dhiman inay degdeg u soo gaadho oo ay dabadeedna cadaaladda halkaa ka qaado Cerigaabo gobol Sanaag, sidaanu u codsanay yalaay naga aqbashay. Waxaanu u diraynaa baaqa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland. Waxaanu leenahay dadka muddada badan laga soo sheegay halkaa ku xidhidhnaa ee ku dhibaataysan ku dadaraysan waa in maxkamadda la horkeena, waa in si sharciga la mariyaayo. Sharcigu hadduu wax ku helona maxkamad la keena, hadduu waxba ku waayana maxkamad la keena, oo sharciga la mariya lagana lagu hayn jeelasha. Waxaanu halkan ka codsanaynaa annagu ah waayeelada gobolka Sanaag magaalada Cerigaabo, dad halkan ku xidhxidhan oo dadkaasi dad badan ay yihiin, oo dadkaa loo qabsaday ina yar sida odayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, arday ah oo geeriyooday gacan bini aadanna ku baxay, gacantaa bini aadanna dadkaa loo qabqabtay. Dadkaasi dad isyaqaan maaha, dad haddii allaba kura isku quruuna maaha, dad Jamhuuriyadda Soomaaliland dhan ka kooban weeye. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanaynaa, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ka codsanaynaa, wasiirka cadaaladda ka codsanaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda ka codsanaynaa, dadka in la keelo maxkamaddii ay inay u timaado, dadkaasoo ah badidoodu dad maxaysata oo maata, iyada oo ay tabcaan ku yihiin, ay ku liitaan, qaar maalin walba dhakhtarka la geeyo, una aragno 10 qofna ay yihiin, una aragno inay sharci darrada ku xidhan yihiin. Annagoo aan itaal u hayn inaannu Hargeysa ku nimaadno, annagoo la tabcaanay labada sannadood, iska bixin kara in Hargeysa inaannu maanta u qaadno. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda guud, wasiirka cadaaladda, isuduwaha gaasimaha, intaba waxaanu ka codsanaynaa inay maxkamaddii noo timaado, dadkaana sharci la mariyo. Annagoo odayaashii gobolka Sanaaga, waxaanu idiin soo jeedinaynaa cabasho. Cabashadaasi waxay tahay xukun baa
dad baa xidhan xukun baa ku dhacay xukunka waxaanu haysanaa xukun qalada inuu yahay waxaan idinku codsanaynaa inaad arintaas si degdeg ah inaad loo soo daayo waxaa jirta xan la leeyahay aanaan hubin baa la leeyahay burcaa la imanayaa burcaa la sheegayaa iyo waxaasaa la sheegayaa waxaanuna codsannay dadkaas waa maato waa dumar iyo dad liita aan meel la qaban karayn inay noo yimaadaan gobolka la keeno sida ugu fudud ugu hawl yar hooyo dhibaanee maxay tahay wiilkeedii laba sano xadhigaa ku jiray waxalaalay waxaanu dhinnay aanaan ogeynin maxay tahay maxkamadayada guud waxaan ka hadlay waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan cadaaladda xumada naga haysata gobolka ceergaabo oo ka codsanaynaa annagu waa hooyo dhibaanaa laba sano hortaas ii soconay cadaalad xumaanu ka tirsanaynaa maxkamadda gobolka iyo maxkamadda raxfaanta siciid muuse faarax siid qurbaawi badcas t v ceerigaabo